magacayga waa maxamed cabdullaah wadwa oo ku magac dheer shaarib tas yaroo gabayga meeshan ka tirinaya haduu ilaah idmo dhegeysi wacan hada gabayga horyaalinteed hireerka maasooyin aan hawadiyo maanta kale ay haybad leedahay niman yow hawaa muuqatay yahay kal nolosheen xornimaa la helay loo hawan yahay hambalyaysay dunidii oo hadiyad noo keenta hindisaa qurxoon farmaajo alaabay hadal ku sheegeen halkii uu ka degana bilad baa hoola leeyahay hindi iyo jabaan holan haddaad gaarto farmaajo u heesayaan hoboladoodii kan waaliyay bay dhaheen horay naftiisii waxa heerka ugu wacanna waa horkurnimadiisa hogaamiyihii afrika haatan loo garan siyaasiga hinaadsan oo hawsha kari waayay waxaad hareeraha u haystaa waa hanaan xumo siyaasaddii hog bay kula gasho helay aqoon weyday ka habsaantay dunidii oo waa habeen dumay ee hadda gaariga qabsadaan hoy ku leeyahay soomaalidu heshiis oo dowladnimo hiligeed loo qaad haybhayu qabiil iyo meel aqoola ishaysaa inta heer wasiiraha hawsha qabanayso afartaas halkii aan la rabay xigma kaga siiya afarka lagaga qulus ee hooy hadalkii ciidamada hubka sida soo halgamayaasha marka hore hambali iyo salaan diiran iga hooya marka xiga hadafkaan lahayn iyo hawsha adkaysta hubka culus waxaa nagu rariyo holoca baaruudda oo halgan ugu jirnaa waa xornimo helitinkeedii haybhaybi qabiil iyo hadalku waa ceeb hurdi mayna jeer ahantina hodanka ciiddeen hor u soo askari ow shabaab waan ishaynaa hanaansa qoriga wadoo shiishka ku hagaaji hudhudka iyo shabaab haariflaha toogta hanaqa iyo halbowlaha ku jira hooya kaga siiya hubka dhaco iyo holoca ku sii daaya ha ilmaamin soobiya halkay nagu halaageen ha ilmaamin ex control wax halisna loo geysta ha ilmaamin waxay aliyay naga dileen loo hawan yahay ha ilmaamin waxay hooyadan ilinta horeysay ha ilmaamin waxay hanti naga dhaceen hala eryoodeen ha ilmaamin daaraha holquqiyo hoyga gurigeen ee nafta hora intay hartana nabad haysteen wuxuu ahaa cunug firfircoon alleh daaye oo aad u ciyaar badan oo dhallinyarada iyo madaxda si fiican ula xiran markay iskoolka soo baxaan ama qur-aanka ay kasoo baxaan waxay iigu imaanayeen bannaankaas meeshan wax ku siin jiray ilmaha dhan sida hadda kuwan ay ii jecel yihiin bal fiiri inta ilmoodoo safan say ii jecel yihiin uu ii jeclaa mudane horta maxamed cabdullaahi farmaajo waa nin aad iyo aad u weyn oo magacna leh nin la yaqaanana weeye ku dhashay degmada waa beri kuna barbaaray isla markaas xaafadda laanta oktoobar farmaajo wuxuu ahaa nin shaqsi ah isla markaasna karti iyo dadaal mudan leh dad fara badan oo waa jiraan hadda oo haddii iga agdhoweyn oo isku dugsi ay ahayeen waa joogaa anigana da'daydaasi waa la socday intaasi kadib farmaajo wuxuu ahaa dad ku xiran madaxda madaxda sarsare ee dowladda ka haya xilka waaweyn waayoaragnimada hadda uu haystana dadkaas ayuu ka kororsaday kadibna waddanku isaga tegay wuxuu aaday waddanka maraykanka waddanka maraykanka ayuu khibraddiisa kusoo kororsaday kadibna waddanku yimid madaxweyne ayuu noqday farmaajo nin dhallinyaro ah shaksiyadiisa xataa sboortiu cayaari jiray kubaduu nala cayaari jiray iskool buliisyadaanan ku cayaari jirnay nin shaqsi gaar ahaaneed ayuu ahaa oo aad iyo aad u wanaagsan
waxaan ku amaanayaa dawladda turkiga sida wanaagsan ee waatanimada leh ay noo garab istaagan yihiin ayna noo gacan qabanayaan inaan cagaheena ku istaagno oo aan dib sharafkeenna iyo karaamadeena usoo ceshanno. calaaqaadka naga dhexeeya dawladda turkiga iyo soomaaliya iyo dawladdan iyo labada shacabba keliya amni ma aha oo tababaradaan arkeena maanta kale ma aha, waxa weeye xiriir dhaqaale iyo xiriir siyaasadeed weeye oo aan ku dhisnayn dana gaar aan ku dhisnayn. waa idinkaga mahadcelinayaa dawladda turkiga waalahena ah sida sacrifice kale ay u geliyeen dhaqaale iyo juhdi walbaba si soomaaliya sharafkeedii iyo karaamadeedii ay usoo ceshato. maanta waa aragtaan waxaan hortaagan nahay dhalinyaro yaryar oo laga yaabo soddon inaysan gaarin oo haysta akademi oo waddanka dhexdiisa lagu tababaray. waxaa idin saaran waajibaad aad iyo aad weyn oo baaxad weyn. waa tiraahdeen waxaad ku dhaarateen inaad dalka daacad u noqotaan, waxaad ku dhaarateen inaad dalkiina difaacdaan oo dhibataan, waxaad ku dhaarateen inaad wadaniyiin tihiin. taasna waxaa laga rabaa kulli ciidamada qalabka sida inay ku dhaartaan, maxaa yeelay daacadnimadu waa nolosha nuskeed weeye. daacadnimadu waxay ka bilaabataa inaad aaminsan tahay inaad waxa leedahay, inaad dowladnimada leedahay, inaad dalka leedahay oo aad ilaashanayso oo aadan dibadaabyeenayn oo aadan cadow ugu shaqaynayn oo aad difaacanayso oo aad ka ilaalinayso wax alla wixii magaxxumo iyo sharaf u keeni kara. dalka inaad u dhimataan hawsha aad ku jirtaan shaqo ma aha. hawsha aad ku jirtaan waxa weeye waxaa sixideen laba sano ka hor inaad dalka u dhimanaysaan. wax ka weyn oo lagu hibeeyo ama loo hibeeyo oo bini aadan ka qaalisa nolosha ma jirto. macnaheedu waa ku mahadsan tihiin inaad u taagan tihiin difaaca dalkiina cadowga shisheeye iyo cadowga gudahaba. wadaniyadu waxa weeye dalkaaga inaad jeceshahay, ma aha inaad dhibaato dalal kale aad u geysanayso. waana runtii wixii ka maqnaa muddo dheer naga maqnaa weeye, maxaa yeelay waxaan aadnay wax ka yar wadaniyad, waxaan aadnay wax ka yar qarannimo. marka wadaniyadu waxa weeye waxyaabaha dalku lagu horumariyo way qofku inuu aaminsan yahay wuxuu difaacay inuu leeyahay oo ugu horreeya dalkiisa naftiisana u huraayo. taasna waxaa laga rabaa ciidamada qalabka sidoo dhan iyo qof walba oo muwaadin ah ayaa laga rabaa. dowlad ahaan waxaa naga go'an inaan soo celinno sharafkii iyo karaamadii ummadda soomaaliyeed ee lahaan jirtay. waxaa naga go'an inaan ciidanka qalabka sida soo celinno, xooggiisii iyo sharafkii soo celinno. maxaa yeelay intaas weeye inta dal walba lagu qiyaaso oo lagu evaluate gareeyo tabartiisa iyo wuxuu yahay. sidaas darteed dowladdan way ka go'an tahay inaan soo celinno ciidankii qalabka siday. usbuucan waxaa marti noogu ahaa madaxweynihii hore ee koonfur afrika oo yimid muddo hore 45 sano ka hor. waxyaabihii uu ka hadlo waxay ahayd soomaaliya inay ugu horreysay afrika haddee noqoto ciidanka cirka, oo waa aragtaan baydadkii ugu horreeyay soomaaliya oo gabara asli cabaade waa baayladkii ugu horreeya laga yaabaa oo dumar ah oo afrika ah. waxaan lahayn ciidan cir oo wax walba u dhan yihiin, waxaan lahayn ciidan navy oo badda ah oo wax walba u dhan yihiin, waxaan lahayn ciidan dhul oo la xushmeeyo la ixtiraamo oo afrika laga yaqaano oo aan ku caawinno walaalaheena afrikada kale la gumaysto sida aan gumaysi uga saari lahayn.
أبياشين وكواس ساس سوكرا الخلاين النقطان فيشن كينو ياركتدين فوق إلي ساس نقطو وأتوع لسان صومالي عيدك سدوا هانجري وواجبات إنسارا وواجبات عيدك إذن كهوري كل ولا سارا دولة نواكا قوانتا هاي وحا الله ويحدو بهنده هادين نقطة توبر هادين نقطة قرب إيا هادين نقطة محانكو إلا هذا وحو البابا إني إذن قرب استاكتو مشاهرات إيا دريال كربا وادو اكتهين وادو اكتهين لبدي سارو إيا اللحدي بلو كل وقت كأن جوغني إنا نكو قولي سني إنا نقلال إنو حقوق ذا عيدا كقلب كسيد الصوماليات